kusoo dhawaada warka warnin caalam sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saaro bambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay xog xasaasi ah ayaa soo baxaya siday u kala jabeen madaxda sare ee qaranka isla markaasina laba dhinac u kala jabeen hase ahaatee qodob xasaasi ayaa ka soo baxaya qaabkay u kala jabeen iyo sida ay u kala sabteen waxaa soo baxaya khilaaf culus oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka federaalka soomaaliya oo aan marna khilaafkooda dibadda u soo bixin saddexdii sano ee lasoo dhaafay isla markaasina si sharaf u wada joogay ayaa iminka waxaa la arkayaa in xataa taleefanada ay kala qabanaynin warbaahinta calan sida media ayaa heshay in khilaafka u dhexeeya hoggaanka dowladda uu salka ku hayo qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka isla markaasina ay madaxda hadda u kala jabeen laba qayb xogta aan helayno ayaa sheegaya in ay isku saf yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya farmaajo guddoomiyaha golaha shacabka master mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiweli ibraahim muudey oo mayal adag halka ay israacsan yihiin ra-iisul wasaare khayre iyo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshe iyo ku-xigeenkiisa koowaad abshir bukhaari isla markaasina dhinacay yihiin ayna ongel yihiin in doorashada laga wada tashto isla markaasina qayb ay ka noqdaan mucaaradka madaxdii hore iyo maamul goboleedyada dalka hase ahaatee arrintaasi ay kasoo horjeedaan farmaajiyo mursal inkasta uu khayre iyo farmaajo uusan ka dhexaynin khilaaf dhanka shaqada ahi haddana waxaa ku kala aragti duwan yihiin habka loo marayo doorashooyinka isla markaasina farmaajo waxa uu rabaa in filla soomaaliya ay hoos u dhaqato barnaamijkeeda halka khayre oo rabo in dadka saamilayda siyaasadda lala wadaago farmaajo mursal iyo muudey ayaa doonaya inay qabtaan doorasho aysan door weyn ku lahayn saamilayda siyaasadda soomaaliya sida maamul goboleedyada iyo mucaaradka taas oo noqon karta mid aan hufnayn dalkana gelin karta dib u dhac iyo xasilooni darro isla markaasina qaraxyada ay noqdaan tusbax go-ay khayre cabdi xaanshi iyo abshir bukhaari iyagana dhankooda rumaysan inaan doorashada looga maarmaynin in lagala tashto dowlad goboleedyada taas oo ay si cad u sheegeen isla markaasina si dalka uu xasilooni doorasho u galo lala wadaago si gaar ahay cabdi xaanshi waxa uu damacsan yahay inuu iska rido mas-uuliyadda saaran ee waajibka dastuuriga ah iyo midda shaqsiga ah ee xaaladda soomaaliya cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa waxaa kasoo horjeestay guddoomiyaha ku-xigeenkiisa labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya kaas oo si toos ugu xiran filla soomaaliya ama madaxweyne farmaajo maadaama qaraabo dhow uu leeyahay madaxweyne farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa ka digay in fowdo laga abuuro golaha aqalka sare taas oo keeni karta jahwareer kala siyaasadeed isla markaasina dalka uu maro jahwareer hase ahaatee taasina aan loo baahnin mas-uuliyadna layska saaro qof kasta mas-uuliyadda iyo dastuurka waxa uu farayo uu ku dhaqmo si kastaba ha ahaatee xaaladaasi khilaafka meesha uu ku dambeeyo calan sida media ayaad markasta kala socon kartaan daawada nala joog dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo xalay ilaa saaka ka dhacay ceelwaaq isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya wararka naga soo gaaraya degmada ceelwaaq ee gobolka gedo ayaa sheegaya in uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada ka tirsan kuwa al-shabaab iyo kuwa maamulka jubbaland oo halkaasi ku leh saldhig ciidan isla markaasina weerarka aad u xooganaa sida dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta qaar dagaalka ayaa bilowday kadib markii al-shabaab ay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen saldhigga ay ciidamada jubbaland ku leeyihiin ceelwaaq isla markaasina jilbaha dhulka laysku dhigay labada dhinac ayaa waxaa dhex maray dagaal aad u culus oo socday in ka badan hal saac iyadoona la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan isla markaasina khasaaraha aan si rasmiya loo shaacin ilaa ay hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay maadaama dagaalka uu dhacay xilli habeen ah balse waxaa xali magaalada dhexdeeda iyo bannaankeedaba lagu maqlayay dhawaqa hubka ay isdhaafsanayaan al-shabaab iyo ciidamada jubbaland wararka qaar ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in isgaarsiinta degmada ceelwaaq ay saaka hawada ka maqan tahay iyadoo oo taasi aanan la ogeyn sababta waxaana yar wararka laga heli karo dagaalkaasi ciidanka jubbaland iyo ururka al-shabaab ku dhex maray deegaanada ceelwaaq saraakiisha ciidamada jubbaland weli dhankooda kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay degmada ceelwaaq balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay faahfaahinno ka bixiyaan dagaalka ka dhacay deegaankaasi ceelwaaq ee gobolka gedo sidoo kale al-shabaab weli kama aysan hadlin dagaalka ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada jubbaland ee ceelwaaq ceelwaaq oo ka tirsan jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo kala daabacsan kuwa dowladda iyo madaxweynaha jubbaland iyo axmed madoobe isla markaasina ceelwaaq oo ka tirsan jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo kala daabacsan kuwa dowladda federaalk soomaaliya iyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe isla markaasina halkaasi aan la ogeyn labada dhinac laakiin inta badan ayaa waxa ay sheegayaan in weerarka ay ku qaadeen dhanka jubbaland ciidamadooda ay joogaan wixii faahfaahina kusoo kordhay dagaalkaasi iyo khasaarihiisa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa fadlan nala joog caddayn culus dowladda federaalk soomaaliya oo wasiirada ku caburinaysa inay la hadlin warbaahinta isla markaasina gebi ahaanba ay gaabsadaan maadaama xaaladda dalka siyaasadda ay aad u cakran tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk soomaaliya mahdi maxamed guuleed ayaa qoraal uu soo saaray ku amray wasiirada dowladda federaalk ah in isticmaalka baraha bulshada
إذاعتها إيه التلفزيونها أي أوباهن يهين أنقلاشيو حفيزك رئيس الوزراء إسلام مركزين جبي أهم بقف أنفسه حايسنين أو ورباهن تلا هذلي كرين إلو كده حفيزك رئيس الوزراء ها الله هذلي ورباهن تقاركود أي حفيدي إن خرا الكلاو دري وزير ده بلسة أن لا لو لكن صحافة ده ودقن لغو يقانو النظام كليجي تاليسك اه ان لغو مبنوع الله حدالك صحافة دا سراكيشة وشقية دولة دا وزير دا قار الله حدل ورباهن دفع هي ايا شيغي ان اي هلين ورقاد دا وحانا وزير كا قابساني اما لغا قابس ان مجد عيسى الله شاعي او نو شيغي ان انت بدن وزير دا اي قو انسدين ان اي حد اي وحي كدن بيسا ستا اوسا اولا حدل دونان صحافة دا قدها يدي بدبا سكا سبها اهاتي لما اوغا ان اي امر كاسي جيب دونان ماداما في الصوماليا حالة دا اكو حنتهاي اسلام مركزنا وزير دا دمان تود لا شيغي اما وراقا دا سيدا كو عرقتان ايسان لا حدل كارين تلفشينا دا يدا عدا هدالك اسلام مركزنا وحو رئيسي اه او كسابسن ارنتا ليس كمورن سياه اي دوري شوين كاي مرنوا كهدلين دينا عكال سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسم او شاعي فرقيقا او دحيا حدل كي فرماجي ايو متك خيرا اي دوري شوين كدلك سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسم او كميدا سياسيين تمعارد كاوكو عد ايا كهدلي فرقيقا او دحيا حدل الذي مدحوين فرماجي ايو متك رئيس الوزارة خيرا اي كساب سنة دوري شوين كلفيلا يا اي دلك كدعان عبد الرحمن عبد الشكور ورسم ايا شيغي ان حدلك فرماجي لغا دن سنكرو مدو كرورسي مداسنا ay tahay sababta ay u diidan yihiin hadalka madaxweynaha oo ay u taageereen midkii ka soo yeeray ra'iisul wasaare khayre ra'iisul wasaaraha dalka hadalkiisa waa run waa soo dhaweynaya anagu wuxuu noogu muuqday xisbi ahaan markaan ka tashanay dad aad u fara badan ama dadka badan waa ay soo dhaweeyeen maamul goboleedyada iyo xisbiyada inta badan waa soo dhaweeyeen waxaan u soo dhaweynay waxay tahay ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay saddex qodob doorashada in ay xilligeeda ku dhacayso wuxuuna kaloo sheegay nooca ay rabto ha noqotee ayuu dhahay taas macnaheedu waxay u furan tahay in ay dadka ka wada hadlaan doorashada xilligaasi ku dhici karta wuxuuna kaloo sheegay in saamilayda siyaasadda ay kala xaajoodaan ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame isagoo hadalkiisa sii wata cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayuu sheegay in madaxweynaha uusan isaga intaas oo kale sheegin balse uu ka hadlay hadallo cadkiis ku ah hadalkii uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka xasan cali khayre madaxweynaha ma sheegin wuxuu kaloo khayre sheegay in ay doorashadu xudun u tahay xasiloonida dalka madaxweynaha ma sheegin madaxweynaha cadkiiskeeda ayuu sheegay madaxweynaha wuxuu sheegay in uu dhiig daadanayo dhalinyarada ayuu ka hadlay wuxuu yidhi dhalinyaro yaan kursigiina dhiig lagu gaarin waxaa dadkii isweydiiyeen marka madaxweynaha dhiiggan daadanayo uu ka digayo muxuu yahay ayuu sheegay telefishinka dal u sheegay telefishinka dal san cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabdiraxmaan ayaa sababta madaxweynaha uu u dhahay dhiig ayaa la daadinayaa ku sheegay inay tahay kursi jaceyl iyo inuu madaxweynaha doonayo inuu isku sii dhejiyo kursiga islamarkaasina halkaasi dhiig ugu daado ugu dambeyntii wuxuu madaxweynaha ku dhaleeceeyey inuusan fahamsanayn waxay tahay doorashada iyo waxa ay uga dhigan tahay dalka wuxuuna cabdiraxmaan xusay in doorashooyinka ay ka qayb qaataan xasiloonida dalka islamarkaasina loo baahan yahay in madaxda dalka ay waqtigooda doorashada ku qabtaan dhinaca kale wasiirad fawsiya oo ka hadashay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa warbixintii maalmaha aheyd ee xogta caabuqa 19 waxay ku xaqiijisay in 24-kii saac ee ugu dambeysay guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey 36 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 waxaana cudurka ka bogsaday 17 qof mana jirin qof u geeriyooday cudurkani ayay tiri wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya marwo fawsiyaabi karnuura ayaa caddaysay in 30 ka mid ahay bukaanadaasi laga xaqiijiyey ay rag yihiin halka lixna kale ay yihiin haweeney 13 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyey somaliland koonfur galbeed 10 jubbaland 8 gobolka banaadir 4 iyo galmudug oo hal ahi tirada xaalada caabuqa 19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaaraya 2452 waxaana bogsatay guud ahaan 506 ruux halka 85 ruuxna ay ku geeriyoodeen cudurka caabuqa 19 ama ay u guuriyoodeen marwo fawsiyaabi karnuur ayaa ugu baaqday muwaadiniinta soomaaliyeed guud ahaan inay qaataan talooyinka caafimaadka iyo wacyigelinta looga digayo khatarta cudurka caabuqa 19 qaybta ugu aadana ay ka qaataan dadaalada ka hortaga iyo xakamaynta caabuqa 19 isla markaasina dalka la doonayo in gabi ahaanba laga suuliyo